dabxo gana ay ka kacay goobta sawirada caafimaadka lagu qaaday Hay'ad oo ku taalla magaalada Hargeysa. Dabkani waa mid baa xalli ayaa waxa uu ka bilaabmay sida ay sheegeen ciidamada dedemiska Soomaaliland. Dhismaha hore oo ka kooban laba qaybood, isla markaasina waxay sheegeen dhismaha hore ee qaybta casriga ah uu soo gaaray khasaare maaliyadeed. Taliyaha ciidamada dedemiska Soomaaliland oo ka warbixiyay xaaladda dabkaasi ee saqdii dhexe ee xalli ka kacay qayb ka mid ah xarunta caafimaad ee Hay'ad ayaa waxa uu sheegay. Xalayto markii ahayd saacaddu 2:45 daqiiqadood habeenimo ayaa ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyay in ay gubanayso dhakhtarka Al-Hayaat la yiraahdo, inay gubanayso. Isla markiiba ciidanku way soo gurmadeen, markiiba waxay u yimaadeen meeshii dabku soo haysto. Dhismuhu lab ahaa, marka qayb way baabadeed oo qaybna waa nabadgelinay. Hase haatee ciidanku markay imanayeen albaabadna way xidhnaayeen, dabkuna way soo haystay. Ciidanku aad iyo aad buu dadaalay, hawshoodi bay qabsadeen. Waxaa aad iyo aad mushkil u ahaa dabkii oo aad u fara badnaa, qiiqo aad u fara badnaa, dawooyinkii iyo irbadihii iyo dusha siliiganna uu yahay siliig dabka aad u fidiya, ayaa dabka aad u fidiyay. Marka ciidamada dabdamisku si fiican bay uga qayb galeen. Waxaa aad iyo aad u mahadsan ciidanka booliiska oo garab jooga, oo isla markiiba markii anagu nimidba nala joogay ammaanka meesha ilaaliyay ilaa iyo 2:45 ilaa iyo iminka waa kuwa naag taagan. Marka dhismahan iminka khatar aad iyo aad u weyn buu ku jiray, laano 4 hareeroodba waxaa ka xiga nijaariin baa ka xigta, bakhaaro waaweyn baa ka xigta. Marka waxaan dadweynaha iyo cidda wax samaysanaysa aan kula talinayaa in meelaha ay wax ka dhigeen u meeldayaan. Halkan oo kale dhakhtarku qalad buu ku ahaa, laano miina ku wareegsan meelahaasi haddii guman lahaayeen aan ciidanka dadamisku aanay ka difaacin, taa waxay noqon lahayd yoomilqaami noqon lahayd. Marka ciidanka dadamisku shaqadu waxay ahayd inay dabka baktiyaan, in 4 dhinacba bakhaarada waaweyn looxaanta siliiga iyo waxyaabaha dabka u nugul inay ka difaacaan. Alxamdulilah, taasna waa lagu guuleystay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan si fiican ugu mahadinaa ciidanka booliiska oo saraakiishooda halkan nala joogaan, ciidamada dabdamiska saraakiishooda nala joogaan iyo intii nala shaqeeyay. Saciid Faana Xaagjar, Warar Kuuriyaal TV, Hargeysa.